ururka samafalka anfac oo ah urur ka shaqeeya deegaanadani ayaa waxa uu soo gaarsiiyay magaalada Woodward iyo deegaanada hoostaga deeq afro ah oo loogu talagalay inay ku afraan dadka muxsiniinta ah ee ku afra masaajida deeqdan oo ururku uu soo wakiishay maxamed caaqil cabdillaahi maxamed oo isagu wakiil uga ah dalka ayaa waxa uu ku wareejiyay sheekhul baladka degmada Woodward sheekh cabdiraxmaan ciise isagoona shiikhu uu kala diray dhammaan tuulooyinka kala duwan ee hoostaga magaalada Woodward. Culimada iyo imaamyada masaajidada kala duwan ayaa iyaguna u duceeyay ururka samafalka iyagoona sheegay in ururka samafalka anfac uusan ahayn markii koowaad ee deegaanadan uu wax ka qabto balse uu yahay urur markasta garab taagan dadka jilicsan iyo bulshada deegaanadani. Waxaan ku sugannahay masjida jaamaca deegaanka Woodward. Waxaanu ilaahay mahadiyay guddoonsiinaynaa culimada deegaanka timir loogu talagalay in lagaga afro masaajidada deegaamada Woodward iyo deegaamada hoostaga kuwaasoo ka kooban 10 masaajid, 4 kamidii waa Woodward gudaheeda, 6 kamidiina waxa weeyaan deegaamada ku hareeraysan. Timirtaas qadarkeeda waxa weeyaan 500 oo kilogram. Insha Allah waxaan is leenahay way ku filan tahay. Waxaa la soo baxay samafalka ee anfa ilaahay khayra siiyo oo aan anugu wakiil ka ahay culimadana sidaas aan u sheegayaa. Maantana aan ugu wareejinayaa muxuu ahaayey timirta afurka loogu talagalay ee bisha barakaysan ay lasoo bixeen walaalaheena muslimiinta ah. Wabillaahi tawfiiq. Joognaa magaalada Woodward Muslim Jaamaca weyn ee magaalada Woodward ayaan hadda hortiisa taagannahay. Waxaanu halkan bishaan barakaysan Ramadaan aanu kaga gudoomeynaa Maxamed Cabdillaahi Maxamed Deeg timir taas oo loogu talagalay dadka saaimiinta ee iftaarka ee masaajidada jooga ee ku afuraya masaajidadaas oo ah ilaa 10 masaajid oo deegaanka ka tirsan oo masaajidkan ugu weyn yahay filka ugu yahay. Marka annagoo culimadii degmada Woodward waxaanu ka gudoonay timirta. Timirtaas oo ay soo dirsadeen dadka muxsiniinta ee ururka anfac ururkaasoo ah urur deegaankan hore shaqooyin samafala ama waxqabada oo deegaanka wax ka qaban jiray weliba arrimaha khayriga oo xagga maaragtay waqafiga oo qaafta ku wanaagsanaa sida masaajidada iyo malcaamadaha iyo waxyaalahaas oo dhan aada iyo aada ugu fiicnaa iyo agoomaha. Haddana bishaan Ramadaan waxaan ka gudoonay timirta ayay soo dirsadeen oo aan ka gudoonay waanana soo gaadhay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii qof muslima afuriya waxay uga noqotaa maalinta qiyaama qoortiisa ayay ka xoreysaa naarta. Qofkii waraabiya qof muslima oo saa'ima waraabiyana ilaahay maalinta qiyaama nebigu wuxuu yidhi xawdkayga ayuu ka waraabiya. Marka waa fadli aad iyo aad u weyn. Waxaanu ka gudoonay deeqda timirta ah oo loogu talagalay dadka Soomaal inay ku afraan. Waxaanu ka gudoomay Maxamed Cabdillaahi Maxamed Deeg oo annagoo ah imaamadii iyo culimadii magaalada Woodward. Timirtaas oo qadarkeeda la hore loo sheegay waanu ka gudoonay waanana soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankiina xasanaadka haydin saaro idinku cusleeyo. Dhinaca kale ururka samafalka anfac ayaa deeqo afro iyo nafaqo isugu jirta gaarsiiyey dadka xanuunka shoobiyoodka u jiifa magaalada Woodward iyadoona deeqdaasi uu ku wareejiyey Maxamed Cabdillaahi guddida caafimaadka degmada Woodward. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.